بسم الله الرحمن الرحيم كسو دو هذا السمع يتي توتوريالس ان فيديو غا روح نوغا لنا ان لوجيك كو سابسن سي بروغرامين ان سيدي لو سمي يا تروين كا ان هذا قيبتا نو اذا هورتا لو حال دها هاف بيراميد ان تروين كان اي وحيابا هن باتينس كا اي لوجيك كدا اي كو سابسن ان سي بروغرامين كا انت بدن لسكو يديو امتحانات كا قفك انو فهمي وحالو تيست جريا قفك انو فهمي ان لوبين كا انو فهمي قفك and سي programming markaas baranaysid waxyaabaha maadaama ay tahay ida in programming languages ka u tahay in base ay u tahay waxa inta badan qofka la jeegaraya in uu fahmay looping ka marka looping ka inta badan hadii aad rabtid inaad practice gareysid waxyaabahan oo kala lagu weydiin kara inaad fahantid marka logic qofku uu sameyn kara xifdis muhiimad waa la xifdin kara programming soo muxuu aha waa hidleysa laakiin waxa kaaga fiican sida loo sameyn lahaa inaad fahantid and waxa sameynayna marka program 1 marka labaad in la daawo 1 2 marka saddexaad in la daawo 1 2 3 marka afraad 1 2 3 4 ilaa marka shanaad ilaa shan la daawo nambarkaana ma xadidno oo ilaa 10 waa geysan karta adiga ku xiran tahay en waxaan u baahanahay si aan u daabacno en nambaradaas waxaan u baahanahay loop for loop aan isticmaalayna wali waxaan si isticmaalayna nested loop and sinest loop aanu isticmaalno laba loop ayaan isticmaalayna sidaas daradeed waxaan qaadanayna two variables oo i j ah looping koowaad waxaan leenahay waxaan siinayna i ayda waxaan waxay ka bilaabaneysaa leenahay 1 waxayna ku egtahay ama ay la mid tahay shan oo ilaa shan ayay sii socnay ayadana waxay noqonaysaa plus plus waxaan furayna curly braces gudaha loopkan waxaan ku sii dhex qoreyna in for loop kale waxaan leenahay marka j jayda ayada waxay ka bilaabaneysaa 1 laakiin jayda waxa ay ka yartahay ama ay la egtahay leenahay 5 sorry 5 ma dhahayno laakiin waxaan leenahay i jayda ma ruuxisii noqonay plus plus waxaan furaynaa idana curly braces kale waxaan markaas daabacaynaa printf waxaan leenahay waxaan ino daabacdaa jayda ino daabac oo qiimaan noo heesay and looping kan markii aan ka soo baxno oo looping kala aymaano dhexdiisa waxaan looping kan ku dhex qoreynaa printf kale oo inoo qaabilsan in ay mar walba sameeyso new line okay logic aan hadda program ka dhan waa sameynay laakiin fahankii muhiim ah horta aan fiirin inuu shaqeynayo sida uu shaqeyn doono adiga arkaysid hadda meesha waxa ku qoran hadii aan intii idii keeno si fiican u arkaysan en waxa ku qoran 1 2 en markood waxay daabacaysaa 1 marka labaad waxay daawacaysaa 1 2 marka saddexaad waxay daawacaysaa 1 2 3 marka afraad 1 2 3 4 ilaa iyo marka shanaad 3 4 ilaa iyo marka shanaad ugu dambeeyso 1 2 3 4 5 and tiradan marka sidee ku dhacday inay maxaa soo baxdo okay output ka marka horaan keenno and sida ognahay looping ka waxaa loo isticmaalaa in uu soo celceliyo and tirooyin marka waxa la siiyo inuu soo celceliyo meeshaan waxaa taala laba loop midna waa i midna waa j i waxay ka bilaabaneysaa 1 waxayna leedahay marka kale ilaa waxaad socotaa aad ka gaartid 5 5 marka u gaaro ma dhaafay 6 ma tagaay mar walba oo muxuu ahaa statement-iga la fuliyana hal ku sii dar hadii hal la daabaco hal ku sii dar oo waxay noqonayaan 2 marka 2 2 la daabaco marka 3 saas u socnay looping kan koowaad waxa uu ku qaabilsan yahay een inta badan in rows ka ku qaabilsan yahay kana wuxuu ku qaabilsan yahay in looping kan koowaad la soo celceliyo tusaale marka jaydan maxay qaabilsan tahay oo for loop ka labaad ah for loop ka labaad waxa uu qaabilsan yahay tusaale hada waxa arkaysa id waxay ka bilaabato 1 waxayna ku egtahay 5 jayd laakiin waxay ka bilaabanay 1 waxayna mar walba ku egtahay nambarka ida okay marka koowaad i waxa la mid tahay 1 waan garanay waa laga soo gudbay inta la imaaday j waxay la mid tahay dhahay 1 j ma ka yartahay i ma la egtahay i yes i way isla egyihiin oo 1 iyo 1 way isla egyihiin waxa la daawacaa j oo marka koowaad waxa la daawacay 1 marka labaad waxa la leeyahay j waxay noqonaysaa plus plus 2 ay noqonaysaa 2 ma ka yartahay ma la egtahay i idu waa 1 wili ma socoto wili saas daraaddeed meeshaan conditionkan waxa uu noqonaa false saas daraaddeed wuxuu u gudbaa wuxuu u laabanaa and condition ka madam false uu noqday looping kan uu istaaga waxaa loo laabana looping ka koowaad loo laabana looping ka koowaad marka loo laabto intaana loo laabanin marka waxaa la sameeyna
statementigan oo statementigan wuxuu qaabilsan yahay new line oo qaabilsan yahay new line ka maxaa waay line cusub markii la daawacay one waxaa la sameeyay line cusub ayda markaa waxay noqonaysaa mar labaad two ay isku bedelaysa two markay isku bedesho oo macnaheedu waxay noqonaysaa one two mar labaad plus plus markaa la two ay noqonaysaa ayda markaa waxaa jeed loo imaanaa jeed waxay ka bilaabanay one one markay ka bilaabato waxaa la leeyahay jeeda one ma ka yartahay i ma leegtahay i yes ayda waa two one wuu ka yar yahay two saas daraaddeeda waxaa la daabacaa jeeda mar labaad waxaa la daabacay one waxa uu leeyahay j plus plus j wuxuu noqonaa markaan two j waxaa la fiirinaa i ma ka yartaa ida weli maxay tahay two saas daraaddeeda i two way la eg tahay kama yaro laakiin conditionku wuu fula saas daraaddeeda waxaa la sameynaa jeyga la daabaca oo waxaa la dhahay one two qaabkaasaa loo daabacay haddeena waxaa la sameynaa marka conditionkii jeyda waxay noqonaysaa plus plus oo three ayay noqonaysaa three marka ay noqoto j kama yaro markaan ida weli waa two saas daraaddeeda maadaama aydaas aysan ka yareen ama aysan la ekeen conditionkan wuu istaagaa loopinkan wax kale ma fulinaayo wuxuu sameynaa print f oo new line kaloo sameynaa wuxuuna u celinaa loopinka koowaad u celinaa loopinka koowaad wuxuu ku ekaa two marka loo celiyo wuxuu noqonaa plus plus three ayuu soo noqonaa aayada markaan waxay soo noqotay three jeydan way imaanaysaa waxay daabiceysaa one oo ka yar aayada oo ah three way ka yartaa aayada three waa mugta oneka waxaa la leeyahay marka ma ka yaryahay i yes ida waa three onekan uu ka yaryahay j jeydiyaa la daawacaa mar saddexaad waxaa la daawacay one jeyda waxay noqonaya blus blus oo two two ma ka yartahay three yes three waa i waxaa la daawacaa jeyda oo one two waa la daawacay jeyda waxay noqonaysaa three three ma ka yartahay three ama ma la eg tahay ma ka yaro laakiin way isla eg yihiin idi weli waa three saas daraaddeeda waxaa la daabacay marka jeydii oo mar kale waxaa la daabacay three jeyda waxay oo four ayay noqonaysaa laakiin meeshaas ayuu ku istaagaa oo four maadaama ayda three ay tahay four aydaas kama yaro mana la eko saas daraaddeeda waxaa la sameynaa conditionku waa la joojinaa loopinkan new line kale ayuu sameynaa one two three markuu daabaco leen cusub kale ayuu u gudbaa wuxuuna u celinaa conditionkii ayda ayda waxay noqonaysaa mar walba marka plus plus ay noqonaysaa four ayay isku bedelaysaa markaan haddana jeeda waxay daabacaysaa one maadaama ayda ay ka yartahay oo ayda four ay u taagan tahay wanka ma ka yar yahay afar yes wanki waa la daabacaa wanki waad aragtaa waa la daabacay haddana two ma ka yartahay j plus plus ay noqonaya two two ma ka yartahay four oo ayda u taagan yes two diyaa la daabacaa three ma ka yartahay four oo ayda u taagan yes fourkiyaa la daabacaa three diyaa la daabacaa four ay noqonaysaa j four ma la eg tahay yes id four waa weli four way la eg tahay muxuu ahaa four saas daraaddeeda j four ay daabicaysaa haddana shan ay noqonaysaa j shan ma ka yartahay mana la eg tahay four markii la yidhaahdo oo ay u taagan waxay noqonaysaa conditionka false saas daraaddeed waxaa la sameynaa conditionkan wuu istaagaa new line ayuu sameynaa ama line cusub wuxuuna markaas sameynaa conditionka wuxuu u celinaa loopinka wuxuu u celinaa i plus plus ayada waxay soo noqonaysaa shan oo ah shan numberkii ugu dambeeyey saas daraaddeed waxaa la sameynaa marka in id oo shan ah loopinka uu sameeyo haddana koo uu kasoo bilaabo koo ma ka yartahay shan yes koodi waa la daabacaa laba haddii isku bedelaa jeeda laba ma ka yartahay shan yes haddana waxaa loo bedelaa waa la daabacaa labadii three ma ka yartahay shan yes three diyaa la daabacaa haddana four ma ka yartahay shan yes five ta markii la imaado five shan ma ka yaro laakiin way la eg tahay saas daraaddeeda waxaa la sameynaa five taa la daabacaa six markuu noqdo sixka ayaa waxaa la sameynaa marka wuxuu leeyahay six ma ka yartahay shan shanta ayaa u taagan maya conditionkan wuu istaagaa new line uu sameynaa wuxuuna u celinaa loopinka intuu celinaa ida plus plus ay noqone ida plus plus six ay noqone intaa celinaysa marka ayda naftirkeeda waxay leedahay marka six ma ka yartahay shan ma ka yartahay shan maya saas daraaddeeda waxay noqonaya marka conditionka inuu istaagay labada condition way istaagaysaa ilaa iyo shana la daabaca nidaamkan marka waxaa loo yaqaanaa qaabkay u dhacdo waa loopinka qaabkay u dhacdo markii aad rabtid inaa muxuu ahaa shan kasoo bilaawdidna meeshan ayda ah ayaa waxaa ka dhigaysaa shan intana waxaa isticmaalaysaa greater than wana u bedelaysaa jeedana sidoo kale waxay kasoo bilaabanaysaa shan greater than ayda sideeda u ahaanaysaa plus pluskan iyo plus pluskan kalena minus ayaad u sameynaysaa haddii aad rabtid marka inta aad rabtid inaad gashatid ilaa iyo toban inaad gashatid haddii aad rabtid maxaa sameynaysaa waxaad dhigleer garaynaysaa tusaale waxaa leedahay oo kale coma ayaa leedahay waxaa ku darsanaysaa oo kale row row markii aad rabtid ilaa meesha aad ku ekeynaysid waa mugtaag waxaa leedahay oo kale tusaale ahaan oo kale print f siinaysaa waxaa leedahay enter the limit ama macnaha numberka ugu dambeeya adi aad rabtid geli macnaha intaasaa lagu daabacaa saas daraaddeed waxay noqonaya marka scan f inaad qaadatid si markii numberkii aad u daabacdid print f slash muxuu ahaa markaa dhahdid unpresent present aad leedahay isticmaalaysaa haddana waxaa leedahay row
انت مركي اعدادات ماشي الشنطه وحا او بدليسه رويا او بدليسه انت صحيح كو دنتاي حد مركه وحا سمينا انت انا يا رنغريننا وحا نغشنينا 10 نمبر الى 10 على دابع حلينا هي بروجرام كران ان كومبايل ايو سمينا وحو سمينا اسلا مركي محوها انو بروجرام كينو نو فيريو ان كبعد انو سو سارو اوكي انت ذا ليميت يا نو سو بيح دونتو oo ah in waxa gelisa limitka adiga aad rabtid waxaan gelinayna in 10 number aan gelinayna ka badii waxaan la weydiina scan fk inaan qaadano oo waxaan leenahay su'aal aan 10 number ilaa 10 ayuu daabaca si uu jeedid ba 1 1 2 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 5 ilaa isa socoto 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 hadii aad rabtid inaad kala gidisid isla hadda maxaa sameeyneysa ayda waxaan ka soo bilaabaysaa rooda مثلا greater than كان وحال سوري هذا وحكي صوب لما ينسى رو صح واي greater than كان وحا استعمال لنا وانك الا وني كنت جاي سوما جيد وحكي صوب لا ونيسا ايدا جيد وحكي بلا ونيسا مر ولا ايدا وحين كوين انت هي لنا هي اما ليكتا جيد وحكي صوب لا ونيسا لنا هي روغا ما دام الروغ وي هي ماشي مرك عربنا كصوب لا ون ان وحكو سو حري جيد وحكي كوين انت اما ليكتا مر ولا ايدا program okay sorry program khalad asmi waxaan rabnaa minus minus inaan inta ka dhigno waan joojinayna markuu noo soo baxo inta waa inay noqoto minus minus sababtoo ah condition ku wuxuu soo socnaa qaybta hoose ayuu soo socnaa mar walba ee loopinka inta waxaan ka dhigayna minus minus saas diraaddeed hadii aan shan gelino waxa la rabaa inuu shan ka soo bilaabo shan inuu noo daabaco ka badi shan afar ka badi shan saddex ka badi shan labo shan saddex in shan afar saddex labo ka badi inuu daabaco inna do 1 2 3 4 5 oo gadaal laga soo bilaabaa qaybtan hoos ayaa ka arki doonta internetii soo dhiga in sorry okay waxaan leenahay marka shan ayaan gelinina si aad u jeedid waxaan oo daabacay shan shan afar shan saddex shan afar saddex shan afar saddex labo shan afar saddex labo hal hadii aan gelinno ka warran 10 hadii aan gelinno sidee uu u daabaca 10 hadii aan gelinno wuxuu u daabaca 10 tende ten ayu daabac mar kubad mar labaad wuxuu daabacaa 10 9 10 9 8 ilaa iyo ka daabaco 10 up to 1 marka qaybtan waxa loo isticmaalaa in looping laba ah in waa logics oo ayna fahantid u baahan waxaan ku xirantahay mar walba sida aad u fahantid hadii aad xifdisid way ka dhumaysaa laakiin fahanka ayaa muhiim ah ashirkeen maanta wuxuu ku saabsanaa sida loo daabaco tirooyinka nambarada ah meesha ayaan ku sameynaa billahi tawfiq